kala ugu magacaabo Cabdikariim Cali Shaah oo ka mid ah fanaaniinta kuwooda lagu jecel yahay ee reer Hargeysa ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in uu gabi ahaanba ka fadhiistay fankii iyo suugaanta Soomaaliyeed. Fanaankan ayaa waxa uu iminka ku biirayaa liiska fanaaniinta dibadda ka jooga howlaha fanka iyo fisqiga, waxaana Alla subxaanahu watacaala uu tusiyey waddada saxda ah, isagoona gebi ahaanba sheegay in uu u toobakeenay Alle islamarkaana uu isaga baxayo fanka iyo heesaha inta badan dadku ay uga barteen. Cabdikariim Cali Shaah ayaa lagu waday in uu ka qayb qaato show la filayo in loo qabto qurba joogta ku sugan Somaliland, halkaasi oo isagu ka heesi lahaa. Hase ahaatee, ilaa hadda ma caddo inuu kasoo muuqan doono showgaasi, balse warkan ayaa noqday mid baraha bulshada si aad ugu faafo, gaar ahaana Facebook, kaasi oo ku saabsan in fanaanka uu doorbidayo inuu gebi ahaanba isaga baxo fanka iyo heesaha. Fanaankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si teltel ah u soo saaray heese kala duwan, waana fanaaniinta muddo gaaban gudahood ku soo shacbaxay, isla markaana codadkooda yihiin codad markaasi aad u xiiso badan oo dadku ay jeclaysteen. Fanaankan oo heese tiro badan soo qaaday ayaa mar qura heesihiisu ay u qarxeen, waxaana uu noqday fanaan muddo gaaban dadku ay ku barteen. Si kastaba ahaatee, fanaankan iminka waxa uu sheegay inuu doonayo inuu iska joojiyo fanka iyo suugaanta sababo la xiriireen Alla subxaanahu watacaala cabsidiisa, iyo sidoo kale in dariiqa toosan Alla uu tusiyey islamarkaana jihada fanka uu kasoo laabanayo. Haddaba mana ahan fanaankii ugu horreeyey ee fanka isaga baxa, dhowr fanaaniin aad u tiro badan ayaa horey u shaaciyey, islamarkaana dadweynaha u sheegay in ay joojiyeen fankii iyo waxyaabihii dadku ay uga barteen. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah reer Hargeysa. Haddii aynu eegno, waxaa markaasi fanka isaga baxay Cabdihani, fanaankii weynaa Maxamed, markaasi BK oo iminka Maxamed Mubaarak la baxay, iyo qaar kale oo badan kuwaasi uu iska joojiyey howlaha fanka. Sidoo kale fanaaniinta Koonfur Soomaaliyana fanaaniin aad u tiro badan, Sici Taariikh iyo sidoo kale Xaliima Gobaad iyo fanaaniinta kale kuwooda lagu jecel yahay jiilka cusubna ka mid ah ayaa iyagu isaga baxay. Horey waxaa fanka uga baxay Axmed Biif iyo fanaaniintii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee Qoomaal uu ka mid ahaa. Haddaba waxaana waayadan dambe dhiirigelin noqotay, isla markaana wax lagu farxay dadku ku tilmaameen fanaaniinta Alla uu hanuuninayo ee fanka Alla dartii u dhaafayo. Fanaaniintan ayaa marar badan waxa ay wareysiyo laga qaaday, sida BK ay horey u sheegeen in fanka dhibaatadiisu aad u tiro badan tahay oo aan la soo koobi karin marka laga hadlayo fisqiga, dhibaatada qofka ku habsanayso in qofkii uu markaasi noqonayo qof ka leexanayo waddadii saxda ahayd, isla markaana ay cidhiidhi ku noqonayso nolosha. BK ayaa horey waxaa wax looga weydiiyey fanka in uu yahay markaasi dhaqaale laga tabci karo, waxaase arrinkaasi uu sheegay inay tahay mid aan waxba ka jirin. Fanka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey uu la leecleecaye dhibaatooyin ku habsanaya, waxaase markaasi adkeed in la arko fanaan mustaqbal ka samaysta fanka ama dhaqaale xoog leh ka helo, keliya magac ayay dadka ku gaaraan buu yiri fanka. Waana waxyaabaha BK iyo sidoo kale dadka la midka ay ka aaminsan yihiin fanka. Marka arrimahaas oo idil laga soo tagana, fanka dhibaatadiisa kale in waddadii uu kaa leexinayo, in sidoo kale cidhiidhi nolosha ay kugu noqonayso, in sidoo kale qofka uu markaasi saaqid noqonayo salaadihii iyo waxyaabihii khayrka ahaa uu ka leexanayo, maadaama muusiga fanka ku laran heesaha inta badan muusiga ay sitaan Alla subxaanahu watacaala gabi ahaanba uu xaaranteeyey, isla markaana qofka qalbigiisa gebi ahaanba waxyaabo kale ku salideyso oo qofka qalbi madowaad uu ku dhacay ama uu ka qaadi karo fanka, sida ay dadku horey u sheegeen. Haddaba ilaa hadda lama ogo fanaankan goorta uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono inuu fanka isaga baxayo, laakiin dad ugu dhowdhow isaga oo isla markaana qaarkood social media adeegsado Facebook ayaynu kasoo xiganay qoraallo halkaasi ay ku faafiyeen oo ay ku sheegayaan in Cabdikariim Cali Shaah uu isagu joojiyey fankii iyo howlihii markaasi uu ku jiray sababo la xiriira Alla subxaanahu watacaala. Mana caddo in fanaankan ay jiraan dad ku dirqinayo inuu fanka isaga baxay, sida horeyba aynu aragnay, horeyna sida loo sheegay fanaaniin dhowra ayaa iyagu la sheegay in cadaadis uga imaanaya xukuumada kala duwan ay awgeed ay u joojiyeen ama ay doorbideen inay fanka ka baxaan. Mana caddo in fanaankan ehelkiisa, qaraabadiisa ama waalidiintiisa
أي درتود وغبحي بل سوى حادثة قارية ميسيهن إن حاسكيس أما أوريديس أي كالوين كقادتي أما لتونسي هاي إن أي قيبوين كل هيد قوان كان فنان كوغاري وفن كإسا غبحيو هذا إن فنان كان سوماليا تاقرياش يسا كوحيران عبد الكريم علي شاه أي إنتو ضبطان وحا أي آدو غفل عليين وركن وين كسو بحي فنان كيكو آدن إن وفن كي كبحي تاقرياش غار كاميدا أي كل يرقليا قوان كوقاتي فنان كيكونا ألوه دي إنتو بدر ونكسون وكو يرساقو إن سدو كالو سن دب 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 أصوفيرين فن كي يهوليه مركاسي فسقي غاها فن كي وستي إن سدو كالا ألو مركاسي أمهد عليو ما دام ودد صحدة هيدو كتو سيي هدبا فنانين دورا أو إيجو هوري أريمهان أوغاها لي أي قاركود وحا أي آد مركاسي أوغا قوما ميين فن كا مدد أي كتشرين لباتوين كاكسو غاري فن كا قاركودنا وحا أي دادك كدل بانيين إن هيسوهو دادك إيميكا استعمالي ديجيستا إن أي قبيهان با إسكا مساحان سيدو كان دادك إساسي كسو دوبي أو قاركود يوتيوبر ووينة أي أغو باقين إن أي كساران بروهو دا هيسها فنانين تاسي إلاهايين ما دام فنانين تاسي دور بدين إن أي تشوشيان فنكا أي ندونينين إن أدونك راد كاسي فناد أي أغطاقان هدي تي ربي أي كو إماتو أما أي جوريودان إن أي لغمارمان تهاي فنانين تاسي هيسوه دا قبيهان باعنو ديبلو ديغيسان سيدا مركاسي يو أي هوري وشاقين سيدو كره لفيليا فنانين ترابدان إن أي كبحان فنكا kuwaasi oo qarkood imikaba sida dadka qaar ay saansaantooda arkaan ay joojin doonaan howlaha fanka fanaaniinta intooda badan waxa ay sheegaan in dhibaato iyo durufo dhaqaale darteed ay ugu jiraan fanka balse ay ogeyeen dhibaatada laga dhaxlo fanka iyo fanka inuu yahay dambi iyo dhibaato weyn oo fanka Soomaaliyeed markaasi uu leeyahay fanaaniintaas waxa ku jira ilayare iyo fanaaniin kale kuwaasi oo horey markaasi sida ay u sheegeen normalmeedka oo halkaasi ka galay deetana aynan haysan wax kale oo ay doorbidi karaan ama ay miciinbidi karaan oo fanka ay u joojin karaan awoodiis hadaba fanaaniinta horey u sheegeen fanka ay ka baxeen waxa kamid ah hadii aan dib idin xusuusino Hibaaq ama Xaliima Goobaad oo iyadu horey sida ay u sheegtay sayigeeda dartiis in fanka ay uga baxday fanaaniintaasi qaarkood waxa imika ay noqdeen dad markaasi mulkiilayaal ganacsi oo goob ganacsi ka howlgalayo fankina ay ku doorteen ama ay ka doorteenba in ganacsiyadooda noloshooda siyaabo kale ay ku soo dhacsadaan oo ay ku maareeyaan halka qaar kalena ay dar alle fanki uga baxeen waxa kamid ah fanaankii reer Nairobi ee rabarka ahaa ee FJ Xabiib fanaankaasi oo imika aynu ognahay inuu isu bedelay daaci isla markaana uu si weyn uga qayb qaadanayo faafinta diinta Islaamka fanaankaasi ayaa jigjiga ee kooxo markaasi xirowyaal halkaasii kula jiray isla markaana tabliiq u baxay oo imika howlaha diinta ku howlan fanaaniin badan ayuu ka cusanayeen fanka ay ka baxaan oo wadadaasi ay ka soo baxaan maadaama dhibaato badan ay leedahay